muddooyinka dambooyey dad badan amay ba lahayn abooshar oo adamaynku gaabsatay kiiskii owlaadii maaragtay la kaxasuuqay magaalada Baydhabo Cabdulmudcim iyo Aamina Shaawes laakiin may faday arrintaas intaanu ku jawaabo walaana shabanku ari i wali kaleet dad badan may ba aaminsan arrintaas intaanu shabanku ari waayo muddooyinka in ka dambooyey life maxaa galna wala moogaysan ku hadalo laakiin muddooyinka in ka dambooyey howlgalo wadi shaqi wadi baaritaan wadi wala daba dareere wala aftiiniyay guddigii iyo maaragtay in sheegada xaaladii oo waliyo tilaabe qaadeen dadkii oo la kulmayaan waliyo waraysadaan meelyo kala kulmayaan xaaladda samayba waaye ka jaray guddigii horta mayba waaye way shaltabe wal rooga malle madanan la mayba waaye waqtigii iyo guddigaasi magaalada Baydhabo oo kooyan ogdin illa hadda maaragtay in sheegada guddi oo wada jir ee hool haqoobadeen oo meel aan baheen oo wal hasuubiyan malle marka la ku reebo maaragtay lama lan in ilma adeer oo maaragtay guddigaas ay ku tirsan oo iyo xaafada boqoleyda hal maalin seedeen meelo maaragtay intii oo fadheedeen oo lan ko meelo ha ka wareysadeen bes ay hanagadeen howl kaleda iyo aan suubina laakiin wal kasta cadeen aan baahanyin iyoonay la lahay way ku faylee wal kasta cadeen la kusheena joogto culus shaqo badan ahayti insha allah walaagi cadeen aan hayn life ku madaan ku bax ku dambi haseen bandhe ka hoo bilaahi raada kanagada addeeyno badan oo kaleedna iska day doonantena sheen hoo bilaahi raada kanagada hadaba owlaad Laftagareen adeer ingay Laftagareen adeer ingay adeer lahme wallahi billahi oo ka news qayliyahay an odkay eberu walaan qayliyahay cadaalad iyo owlaadas masaakinta laakiin Laftagareen owlaada adeer ingay ana adeer mangihi adeer koraad aha adeer koonfur galbeed ahaan xaqiiqda madal ku hadal walaan dibahay bis emeba waaye Shaawes lan ko misaakin heer koonfur galbeed maamul iskool hay owlaad badan heer koonfur galbeed wal habari oo mayba waaye in sheegada sheekada masaajid waadigay markasta dhigansadaan ahlu qeer aadisna deegaanka han shaqayti walaayahan ka shaqayti may hayti umul si hayti beesa magaaladaan reer Baydhabo badan oo dhigansadaan dadka jaranga umul si iyo hayti dad deegaanka han adeegi waqti jooyoonay dhidid soo i hoojo dadkii deegaanka han hore waay abaajo meel ku wali owlaadii oo intii ku fasado ku dambe la dil reer Baydhabo isigna may banagteen owlaada sageerka aan la ku fasaday la dili intii si aan hadal waay tan oo fuu ku fiirsatan oo ertan iyo bahrayn iska ah iyo ba idmooli iska ah iyo ba dowlad iska la jaran laakiin cadaalada taas ma ah cadaalada taas ma ah dulmi isigna raallo ku nagateen may arag oo te cadaalad sala ka hel ma awoodan ma aha isin oonay shan kun ogof maalin jimaace masaajidka iska la tukuteen khudbada intii oonay afaridoodku seetan oo dareertan binaanka suruntan muweeran ertan cadaalad bes intaasa ku dhimanta se cadaalad la ka helay marka way siin dilaba koobsadaasana wallaahi ma dhimadaasan ilaahay waqtiga siin goraya dhimadaasan shan kum ogof oo reer Baydhabo misaayidka ka tukuti habsiga buma deego habsi siin deego buma lab inta la siin kiire marka obsada mayad ama obso ku bahaasa si kasta haato walaana siin sheegow mayba waaye cadeen mayba siin sheegay lamalan eheli garaabe wasiirka oo mayba waaye cadaalada lankale leey oo garsoorka leey oo doon leey oo barastamoolka ekspire ka magaalada Baydhabo hordhaan ka gada jaray oo maaragtay lan inaadeer jee maxam oo general maxamed xuseen leerow lamaadi oo besi xaafada boqoleyda fadhiyan ma sabar joo haseen dhike hol kala rahay nusa in mara hayto insha allah wal kala adeen ay hay laakin mardow an dheer in aan kiis ku haas ku af jare may bas in sheene oo la sin sheene muqaali sin sheene ma sabaryal kala da sin sheene oo ku saabsan owlaadun lidil laakiin reer Baydhabo naas wallan sheegoo nagateen dameer wallan sheegoo nagateen dhiig ma lihiidin dad mihiidin bini aadin mihiidin dareen ma lihiidin war
kuwaran bo awlaadasha awaas intee la isku ustee gadeg hinooga dhaka biskasi awlaada la kufsidi awlaada tiita amal haku qaad saan araga lahayti onoga kii kasiyeed sine jar isagaal sine jar dugsiilow ee kutaab yay wada intii la kufsada la kufsada markaas ku dambe la dilay se weelo lahayti se nagada lahayti dareenkaas se nagada lahay ko ummati hinda ko fiirsita se is era lahayti ana qalbiga may gala lahay bin aadig namadanta siyon ku marti dad namadanta siyon ku marti may ballatin wayna dulayahay hudura la ku gahay baydabil ku guurahay azaa wala niridi e maaragtay in sheegad idaalin nin ku weeri idinaga dabes hoogey lu ku sa cadaalad la keen say ilaahay siin gargaar ilaahay masiib la siin garade aneena dad waal no wada habaarno an kaar qaban wal an sheegahay muqnoogo isku qaynayle oote cadaalad sa la kale ma awoodan ma aha isim oonay shan kun odof ee maalin jimaaca masaajidka iskila tukuteen khudbada intii oonay afaridoodku seetan oo dareertan binaanka suruntan muweelan ertan cadaalad bes intaasa ku dhimanta se cadaalad la kale marka way siin dilawa koobsadaasana wallaahi ma dhimadaasan ilaahay waqtiga siin goraya dhimadaasan shan kun ogof oo reer baydhabo misaayidka katukuti habsiga buma deego habsi siin deego buma leb inta la siin kiire marka obsada mayad ama obso ku bahaasa si kasta haato walaana siin sheego mayba waaye cadeen mayba siin sheegay lamalan eheli garaabe wasiirka oo mayba waaye cadaaladda lankale leeyay oo garsoorka la leeyay oo joong la leeyay oo barastaboolka expirekee magaalada baydhabo hordhaan gada jaray oo maaragtay lan inaadeerjee maxam oo jeneraal maxamed xuseen leerow lamaadi oo besi xaafada bogolayta fadhiyan masabar joog haseen dhike hoolkale lahaay nuso in mara hayto insha allahu walkalad adeen ee haaye laakiin mardhow an dheerayn aan kiiskun haasku af jare may ba siin sheene ooda siin sheene muuqaali siin sheene masabaryaal kaleda siin sheene oo ku saabsan owlaaduun la dili laakiin reer baydhabo nacas wallan sheegoo nagaten dameer wallan sheegoo nagaten dhiig ma lihiidin dad mii hiidin bini'aadin mii hiidin dareen ma lihiidin war ku waran ba owlaadasha awaas intee la isku ustahay gadeg hinooga dhaka biskasi owlaada la kufsidi owlaada tiita amal haku qaad saan araga lahayti onoga kii kasiyeed sine jar isagaal sine jar dugsiilow ee kutaab yay wada intii la kufsada la kufsada markaas ku dambe la dilay se weelo lahayti se nagada lahayti dareenkaas se nagada lahay ko ummati hinda ko fiirsita se is era lahayti ana qalbiga may gala lahay bin aadig namadanta siyon ku marti dad namadanta siyon ku marti may ballatin wayna dulayahay hudura la ku gahay baydabil ku guurahay azaa wala niridi e maaragtay in sheegad idaalin nin ku weeri idinaga dabes hoogey lu ku sa cadaalad la keen se ilaahay siin gargaar ilaahay masiib la siin garade aneena dad waal no wada habaarno an kaar qaban wal an sheegahay muqnoogo isku qaynayle